كده يروح ويه إنه كلمية نقضة حسب تابقلا هنقعد وقت دير وتشيل بتشيل كده أو generations أكل الحلا حسب هذا حنو سوي سنين وكذا بحنو قبيلة يقول قلدا يكره قيب سنان حسب هذا وحنو وسمي سنين وكترتنو إنه هيميلوين يأركتيه كلا دوان كانوا إن ذاك واحد كلا دورتانو choices أي شيء وحدو مونوبولي نقضة تقيمة بما يشو هدي مقالة أندر كذا نكلي كانوا أما كمبني كلي كانوا هدوه بدعة العكس وين ذاك هلا دكامة كلا دوان أندر كلا دوان هي وهي الضوء خينا يدمع عينه كلا دوية سيادتي وحن السياسة ده أصلا ما يسمى وكاس سياسين تقاربا مركا حسب يقولوا جيدوا كل يرادو نية شبه ديال روكتا كل مية طرفيه بدنا إس نقصهم مري هبينا مردوما اختيار عادك رجعنا كينو دونتا مردوما كمان الحين حرك هرنا وموريين وحنكم إذا قولي حسبك كل مية قاري وأنا عندنا قاو شيء كرين هل دور كي كسون تنا لبدي دور شيء لبدي مدحوينه وكذب بيه حسبك كل مية نبى ميلبو كعياري قوش أنا وين ولا كأنه قرب تشوق يقول كل شو دمانتي دور وين بقول هايدين دور شو إنك يقول أحسن كوني وعنها وعن سعيد ميري بيعولستا درك عيالك ما شاء الله يقام وما شاء الله دقون نكر ugu ragga ugu xoogga badan muruq adag leh ee aan daalin ayaa marka geela la waraabinayo halka la dhigaa mar qura wadaanta culus aan la soo ciirin waa nin jabsan oo shiraban halka la dhigaa halkaas ka ciidaminayo faana maaha waa taariikh 2010 iyo 2017 دمع عن ليه وشدديسو عن كله وشدديسو معها إن الحسب جاي عن كتميو أما كوكلا يرديو لا يقوم بارن نندت كلا يرديا أو حلا يقوي قاني سياسة دلما ما أنت مسؤول نندت كورية نندت القاط بدن oo dad wad leh ayaa la igu yaqaana inaan kulmiye ku uriyaan doonaya aragti iyo fishan baan xambaarsana damac degdega iyo darjiid qoorweynta kulmiye iyo qamaamuurta iyo qoodha ka buuxdaan marba dhinac u jiiro oo marba isu soo qadimay dhaah kana aniga cadkan igu qurux badan yahay qoodha iyo xaraday kana aniga leh kana la iguma baran waxaan u arkaa سياسيينتو كيوبي كوتشي رجي مدمان تيا ميرا دا يقالها ولا سو شقي ولا الدولي وحمان تواركا إنك تهي أمنتي كيوبو وأنا يسو قاري أيا نوع سكمر ريون لابلكا مدارنا دمعي حنواركا إنو هلكا سو قاري مناسب أن أكون هاي إلى ما أنت حسبك كل ميه قال حسبك كل ميه وحصامر المرحلة بدن الله لن أرجع وكسوتوي ضد بدن أيها إسرائيل شيء كل ميه ما أنت هاودن بيسودو ما يا بربرايا مرر بدن أيها دكتورو يقولون لقوا رياضة وعاء dadka siyaasadda ku dhaawacma
ama ku dhinta loo weegaaray kulmiye wuu ka soo badbaaday waxaasoo dhan waxay muujinaysaa xisbiga kulmiye inuu yahay xisbi dhisan oo adag bay muujinaysaa maantana wuu sii gaamuray isagoo curdina ayuu damacyadaa faraha badnaa qoodha somalilan ugu badan baa xisbiga kulmiye ku urursanay waxaasuu ka soo badbaaday kii ugu dambeeyey 3 sannadood 2012 ilaa 15 kulmiye loolan baa dhexdiisa xooga ka jiray mucaaradada kulmiye ka jirtay baa ka badnay xilligii xukuumadda Axmed Siiraayo mucaaradada dibadda naga haysatay waxaanu ku guulaysanayno xalina khilaafkaas marka khilaafyada la xalinayo shardi maaha in qof waliba habin noqdo maaha laakiin waxa weeye inuu jawi wanaagsan ku dhammaado inuu isafgarad ku dhammaado in ummadda iyo haldoorka xisbiga kulmiye inta badan ay habin noqdaan oo raalli ku noqdaan xalkaa iyo sidaa tartanku u dhacay kulmiye waxaa loogu tartamayay maaha xagala geel maalin horena waa nidhi xagalada geel baa la yidhi wax guntiga lagu qaada ka weyn kulmiye wax nin iska sheegto ama niciisa siiyo anigana ku dhaho uu ka weyn qoor baa meel qoori ku badan tahayna mana hadal yaraa mana hilib yaraa meel ha lagu qaaday mana hadal yaraa mana hilba yaraa waxaasoo dhan uu ka soo badbaaday maxaa keenay waxaa keenay xisbiga kulmiye waaya aragnimadiisiibaa qayb weyn ka qaadatay waxaa qayb weyn ka qaatay kulmiye wuxuu lahaa marjac iyo mustambeed axmed siiraayaa u ahaa mustambeed iyo marjac madaxweynihii qarankana ahaa odaygii qaranku ahaa odaygii xisbigana u ahaa marka qoodhiisu isqallacdo meesha loo noqonayay ee nidaaminayay qaabka loo xalinayo khilaafaadka ama tartanka dhexdeeda xisbiga loo qabanayo ayuu ah axmed siiraayo wuxuu ku guulaystay inuu khilaafaadkaa dhexdeena u xaliyo hadduu ku guul daraysan lahaa kulmiye wuu saqiiri lahaa sidii la sheegayay doorashadana muu helay wuxuu ku guulaystay inuu soo hogaamiyo madaxweyne ku noqdo weelkaa oo isagu ku cabbo wuxuu ku guulaystay inuu ka dego xilka isagoon cidina dirqiyin muddo xileed labaadna xaq u leh wuxuu ku guulaystay inuu saaxiibkii dhiso ninkii ragga markaa uu arkayo inuu mudnaa madaxweynaha maanta muuse biixa waa xeer Somaliland maqla halka xoolo maraa baax xeer maraa waa xeer odaygii xisbigan xeerkaasuu noo dhigay madaxweyne muuse biixina xeerkaasaa laga rabaa inuu fuliyo waa rikoodh iyo xeer madaxweyne muuse biix hortiisa yaala inuu ururiyo raggiisa isugu faaliyo aan u kala faalin inuu waxaynu u maaro weyno ku xalliyo xilkasnimo xaqsoor iyo xikmad ayaa madaxweynaha laga doonaya waxaan aaminsanahay aqoontaan u leeyahay madaxweyne muuse waa odaygii qaranka waana odaygii xisbiga aqoontaan u leeyahay waa nin xogogaalo ah damaca iyo duruufaha xisbiga kulmiye ku gidaaman oo nimaan xogogaal hayn maaha maanta waa nin geeday soo joogtaba taagnaa 17kaas sano ee kulmiye wixii soo maray na wada garanaya waxaan ku aqaan nin garasho badan oo guurtiya sidaa darteed waxaan aaminsanahay inuu xisbigiisa maanta uu odayga u yahay raggiisa uu isugu faalinayo wixii ka tafweynaadee tartankaa raggana uu si xilkasnimo iyo xaqsoor iyo xikmad loo xalinayo baan aaminsanahay anigu
madaxweyne muuse biixi mucaarad kuma yihi shalayna waan dhisay waxba ma hakran maantana waan taageeraya waa la shaqaynaya saaxiib baanu nahay dhulka badan baanu soo wada marray madaxweynenimada xilka uu qaranka u hayana ka qordinayay riixaya meeyi muddaxilaad labaadna xaq buu leeyahay u tartamo laakiin anigu waxaan doonayaa waa guddoomiyaha xisbiga kulmiye inaanu isu sharaxo shirweynaha xisbiga kulmiye markuu yimaado baan doonaya waan ogay madaxweynuhu inuu jagadaa hayo laakiin muddaxileedkii madaxweynuhu waa dhammaaday kulmiye waxaan anigu aaminsanahay qoori fagaaray ka war sheekootaa in la kala saaro hoggaanka talada dalka iyo hoggaanka xisbiga kulmiye ayaan aaminsanahay oo aanu madaxweyne muuse bixi labadaa xil isku hayn waxaan sidaa u leeyahay waa xeer kulmiye leeyahay maaha ugube waa curad shalaygu madaxweynaha qaranku muuse biixi cabdi aha guddoomiyaha xisbiga axmed shiilaanyana aha madaxweynaha qaranka dee kulmiye xal buu maalintaaba sidaa moodi wax iska yimi ma ahayn kulmiya isku afkartay haldoorkii kulmiye oo axmed shiilaanya u horreeya isku afkartay xoogna laguma kala qaadin xeeladna laguma kala qaadin xikmad iyo xilkasnimay ku timi xeerarka ummaduhu waxay leeyihin xeerar qoran iyo kuwaan qorayn maraykanku dastuur buu leeyahay qoran dalkanaynu joogna ingiriisku xeerarkiisa sida dalka maraykanka dastuurka ahaan uma qoran dee kulmiyana wuxuu leeyahay xeerar qoran iyo kuwaan qorayn habdhaqanku waa xeer mar hadduu kulmiya ku soo dhaqmay aragtidan aan ka hadlayo maha aragti aniga igu madiya oo keligay aaminsanahay oo damcu iga keenayo waa aragti ay qabaan haldoor badan oo xisbiga kulmiyaha marka taana madaxweynaha duulaanna kuma yihi mucaaradna kuma yihi madaxweynaha waxaan leeyahay intayada kale qoodha ah u xaqsoor yaa guddoomiyenimada ugu xaqsoor adigana madaxweynaha qaranka ahu taa horta intaasaan iyada aan kaga tegaya shirkana waa dhowyi ma degdegin oo dee shirka abril dhacaya goormaan odhan lahaa musharax baanahay goormaan wax dooni lahaa inaan faqo iyo inaan fagaaro wax ka idhaa wax isku beerbiirsado soo garuma lihi